dhiganto umaduye calanka wadani lula magaalada beerato kamida deegaanada hoos imada gobolka daadmareere ayaa kamidaha meelihii maanta looga dabaaldegay ololaha xusbiga mucaaridka wadani waxaana boqolaal kamida dadka ku dhaqan magaaladaasi beerato ay maanta isugu soo bixeen shaaracyada iyagoo ku labisnaa calanka astaanta oo xusbiga mucaaridka ee wadani oo bulshadu ku naanaysta xusbiga rajada shacabka waxaana kala soo qabgalay mas-uuliyiin sarsaro ay ka mid yihiin maayirka magaalada oodweyne ee guddoomiyaha gobolka ee xusbiga mucaaridka ee wadani iyo guddida kaambeynka waxaana hadalladii laga jeediyey madashaasi ka mid ahaa xusbiga rajada shacabka inuu soo baxay waxaa muujinaya shacabweynaha dariiqada beerato waa xisbigii koowaad ee aan arko iyagoo soo iskugu soo baxay beerato oo ah dariiqadii diinta beerato oo ah dariiqadii wax soo saarka beerato oo muujisay maanta wacdaro oo ay ka markhaati furtay inay koow ka tahay isbeddel doonka xisbiga wadani uu halgamayo iminka cabdiraxmaanrohalana ha guuraysto ha guuraysto allana xisbiga wadani ha guuraysto dariiqada beerato ayagoo isxilqaamay cidina aanay qasbaynin cidina aanay u diranin hase yeeshee hankooda iyo maanta taageerada xisbiga wadani isu soo abaabulay iyagana mahad ballaaran baan u naqaya waxaanu leenahay kulmiye halugooyin dhurwaayow dhibaah kuma lelyane geesta kalena tuulada ceelsam oo ka mida meelihii maanta bannaanbaxyada uu ka sameeyey xusbiga mucaaridka ee wadani ayaa bulsho weynta ku dhaqan magaaladaasi ceelsam ee isugu soo baxeen sidii ay u muujin lahaayeen cududooda taageero ay u hayaan xusbigaasi wadani waxaanay dadku marayeen jidadka magaalada waxaana dadweyne tiro badan oo la dhacsanaa taageerada xusbiga mucaaridka ee wadani kala hadlay goof fagaara mas-uuliyiinta xusbiga mucaaridka ee wadani ee gobolka daadmareer iyo kuwa heer qaran waxaynu ognahay in somalilan oo dhan maanta isbeddel u baahan tahay baynu ognahay isbeddelkeeni maanta u baahan nahay waxa wada xisbiga mucaaradka wadani baa wada cadaalad baynu doonaynaa shaqaabuur baynu doonaynaa waxaynu doonaynaa horumar ballaaran baynu doonaynaa shacabka somalilan gudaha iyo dabadba gobollada dalka degmooyinka meel kastay joogaan shacabku waxay u baahan yihiin cid mideysa u baahan yihin waxay idusaysaa inaan maanta ceelsame cid ka maqani aanay jirin murqood iyo maalkoodana xisbiga wadani waraya reer ceelsamow sidaan wanaagsana maanta u soo baxdeen ee maalin kastoo dabaaldega u soo baxdeen inaynu u soo baxno maalintaad codbixinta maalinta farta maalinta aynu wax bedelayno isbeddel baynu u baahannahay meel kale ha keegin ceelsame isbeddelka u baahan soo waday manihin soo waday manihin waxaanu nahay 740 cod baynu nahay waxay naga bidhaamo waa qadaadii cudud